assalaamu calaykum kulanti wanaagsan mar kale kalaas waa ay dhammaatay muddo sagaal cisho ah ayaa laga joogaa markii iiraan ay wacadka ay ku martay inay u aargudi doonto madaxa xafiiska iska caabinta falastiiniinta arrimaha siyaasadda ismaaciil haniye oo lagu dhex qarajiyey gudaha wadankeeda soddon iyo kowdii bishii julaay iiraan waxay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ismaaciil haniye ay u argudi doonto oo ay weerar ku qaadi doonto dhanka isra'eil ilaa ay haddana ma muuqato weerar xagga iiraan ka soo socda maraykanka waxaan la soconaa maalinkii shalay ahaa in iiraan digniintii ugu dambaysa uu siiyey oo ku yiri haddii aad isku daydaan inaad weerar kusoo qaadan dhanka israa'el iiraan yaa weylakum dhulka ayaa idinkala laidinku dari doonaa oo qadka cas ayay iga maraysa run ahaantii iiraan bootadeeda iyo hanjabaadeeda waa ay ku guulaysatay markaad yacni xagga yani sheeka xiriirada xataa u fiiriso waa wa ay ku guulaysatay waxaa jirta sheeka xariiro la sheego oo la yihaahdo maroodi yar ayaa waxa uu dilay ah, danyeer danyeerkii ayaa wuu u dacwooday aabihii aabihiina wuxuu soo raacay danyeerkii yaraa oo wuxu u yimid reerkii maroodiga wuxuu ku yihi wiilkaygii yaa soo dilay inaga ayaadila lyiioo maroodigaasyradilawaalayiiwiilkaasa wiilkaagii yarka ah wayna dilnay adigana waynu kugu daranaa hadii aadan meesa ka tegin odaygii danyeeraawuxuu ku yiri watahay haddii anigaba aad i booteyseen caawa ayay inoo taalla caawa ayay inoo taalla oo weerar idinku soo qaadi doonaa danyeerkii weynaa iyo wiilkii seeraanowa ay ka tageen maroodiyaalkii markii habeenkii gudcurkiisii uu soo galay yaa u seexanaya marka meeshii jabaq ay ka soo yeertaba dhegta ayay u taagaan amay danyeeradii weerar idinku soo qaadeen amay dhagaxaan soo tuureen iyo wax lamid a ay habeenkii dhan ay ku taagnaayeen aroortii hore odaygii wuxuu isku dayay inuu weerar ku qaado dhanka maroodiyaalka laakiin wiilkii yaraa ee daanyeerka wuxuu ku yidhi aabba iska daa wax weerarba ha ku qaadin sidaan ayaan u qabaaba habeenkii xalay ahaa maroodiyaalkii ma aysan seexanba dhegta ayaa u taagnayd cabsida ayaa ka socotay marka sheeka xiriiradaas mid la mid ah ayaa markaasi laga dareemayaa ee dhanka iiraan iyo e sidaasi oo kale n isra-eel oo isra-il maalmihii ugu danbeeyey maba seexanba shacabkeedii welwel ayaa ku abuurmay meelihii baarkinada ahaa ee gawaarida la gelinay aya isbitaalada laga dhigay sidaasoo kale garoonkii caalamiga ee isral a lahayd bingorean waa mid hawanaya sidaasoo kale dadkii yahuudda waxaa lagu amray in raashin ay kaydsadaan oo dhulka hoostiisa ay galaan runahaantii isral shacabkeeda yo iyada xukuumadeedaba iyo militarigeedaba cabsi aada u xoogan ayaa gashay oo waana wax iyga abuur ahaan u abuuran in israel sidaas uu cabsato oowaxaan xasuusanaa todobadii oktoobar markii ay weerarka ay ku qaadeen iska caabinta falastiiniiinta in israel cagaheedii dhulka ay xuji waayeen oo markiiba a dalbata ay ka dalbatay mareykanka inuu usoo gurmado iraan run ahaantii wa ay ku guulaysatay horta inay u hanjabto dhanka israel laakiin bootadeedii waaay kusii dheeraatay ummadda oo dhan maraykankana wuxuu markaas ugu hanjabay iiraan haddii ay weerar kusoo qaada dhanka israel in dharbaxyo kulul ay ku dhici doonto xaaladda gobolka bariga dhexe run ahaantii hadda waxay maraysaa meel aada u daran oo goor dhow waxaan arkayay in diyaaradaha droniska ay leeyihiin israel gudaha waddankaasi lubnaan ay ku qaarijiyeen mid ka mid ahaa hogaamiyyaasha iskacabinta falastiiniinta oo ku sugnaa magaalada waddankaasi lubnaan oo lagu magacaabo samiir alxaj diyaaradaha droniska israel ayaa weli waxay wadaan in gudaha wadankaasi lubnan ay markaasi ku ugaarsadaan wal cid walba oo ka tirsan xisbullah iyo sidaasoo si kale iskacabinta falastiiniyiinta ee xamaas oo hadda waxaa ugu dambeysay ninkan ay maanta ay dileen oo jimco ah waxaan la soconnaa soddonkii bishii julay inay ku dileen gudaha wadankaasi lubnan faaad shakar sidaas si oo kale soddon iyo kowdii bishii july inay qaarijiyeen ismaaciil hani maalmihii ka dambeeyey ee kowda bishii julay in gudaha magaalada khaze ay ku qaarijiyeen qaar kale oo ka tirsan madaxda iska cabinta falastiiniinta marka xaalada weli waxay taagan tahay booto iyo hanjabaad oo maraykanka wuxuu leeyahay weerarka haddii ay iiraan soo qaado dharbaxyo kulol ayaa dhici doontah n sacuudiga ayaa isagana cabsi aada u xoogan qaba oo wuxuu qabaa in xuutiyiinta ay weerar ay kusoo qaadi karaan ama sidaasi oo kale ay dhici karto iraan inay markaasi ay adeegsato diyaaradaheeda ama madaafiicdeeda ay dulmar siiso dhanka sacuudiga goor dhow sida lagu soo daabacay wakaalada wararka reuters waxay leedahay maamulka bidhen ayaa waxay doonayaan in xanibaadii hubka ay ka qaadaan sacuudiga maadaama laga cabsi qaba ama ay dhici karto in xuutiyiinta iyagana ay weerar ku soo qaadaan maamulka biden ayaa hadda waxay qorsheynayaan xanibaadii hubka ay saarnayd sacuudiga in laga qaado oo markaasi sacuudiga loo daabulo hub badan oo ay dhici karto in gobolkan dagaalkiisa uu ku baaho marka xaaladu waa mid yani ay suurtagal tahay in gobolka oo dhan uu ku baaho sacuudiga ay markaasi ay dagaal ay la galaan xuutiyiinta ama sidaas oo kale iiraan ay isku daydo in gantaaladeeda ay dulmar siiso dhanka sacuudiga si walba hahatee sida lagu daabacay website-ka loo yaqaano bolitic wuxuu leeyahay iiraan waxay ka fikiraysaa mar labaad in ay weerar ay ku qaado dhanka isral oo wuxuu leeyahay iraan mar labaad ay waxay aada ugu fakeraysaa ama ay qiimeynaysaa inay weerar arigudasho ay ku qaado dhanka isral maalmihii ugu dambeeyey diblomaasiyiinta maraykanka waxay qorsheynayeen sidii iraan looga dhaadhicin lahaa inay ka baaqsato weerarka a markaasi la filayo ina kusoo qaado dhanka ra sidaas oo kale aransiiska ayaa kamid a wadamada markaasi ee doonaya ama u ololeynaya in dagaalka gobolka bariga dhexe yani suurtagalka ay tahay inuu ka qarxo in la baajiyo oo wuxuu markaasi faransiiska xiriir dhowla leeyahay xisbullah sidaasi oo kale iiran madaxdeeda uo leeyahay bal isku daya in dagaalka gobolka uusan ku baahin oo iran iyo xisbullah a dagaalka ay baajiyaan dhanka kale netanyahu isagana wuxuu taagan yahay haddii weerarna lagu soo qaado jawaab culus ayana ka bixin donaa waxay u muuqataa xaalada fariskutataagii horey u jiray muddo sagaal cisho ayaa la marayaa iraan weerarkii ay sheegtay inay kusoo qaadayso dhanka isra-el si walba haatee dadka arimaha bariga dhexe ee arimaha militariga aadka u falanqeeyay waxay leeyihiin israa-el waxay haysataa saddex yacni doorasho ayay haysataa hadii ay doonayso inay ka fogaato dagaalka gobolka dhan ka qarxi kara mida kuwaad waxay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ee heshiis ay la gasho iska cabinta falastiiniinta oo ay isweydaarsadaan maxaabiisti ay kala haysteen ciidankeeda ay kasoo baxaan gudaha magaalada khaza taa marka waxay keeni kartaa ayaa la leeyahay in iraan ay dagaalka ay ka baaqsato sidaasi oo kale xisbullah iyo sidaasi oo kale ee naxuutiyiinta yeman marka taana ma muuqato ninkii netanyahu ahaa wuxuu taagan yahay inta aan awoodda iska caabinta falastiiniinta aan ka burburinayo marnaba suurtagal ma ahan in dagaalka magaalada khaza aan joojiyo taana waxay keenaysa ayaaa leeyahay in dagaalka yani uu gobolka dhan uu kusii baaho maadaama xisbullah iyo iran iyo xuutiyiinta ay taagan yihiin israil dagaalka ha joojiso hadii ay doonayso nabad qodobka labaad ee israil ay doorashada u haysta waxay tahay dagaalka ay kula jirta xisbullah oo u muuqdo mid aan dhammaad lahayn dhanka kale militariga israel sirdoonkooda oo loo yaqaana ammaan ayaa yacni waxay sheegayaan in ay suurtagal tahay in iran iyo xesbullah weerar ay ku soo qaadaan marka israil waxyaabaha cabsida xoogan ku abuuray waxay tahay sirdoonka militariga ee isra-el ee loo yaqaana amaan ayaa iiyagana waxay taagan yihiin weerar ayaa soo socda daqiiqadaha soo socda ama maalmaha soo socda marka taana waxay keeni kartaa ayaa la leeyahay in dagaal aan dhammaad lahayn gobolka uu ka qarxo

dagaalka gobolkan wax ay ka faaidayso ma jirto muddo hada io toban bilood wa ku dhow aya dagaal kula jirta iskacaabinta alastiniinta hadii sadex jiho dagaal kaga furmo dhanka iran iyo dhanka xizbulla dhanka magaalada aza iyo sidaas oo kale dhanka xuutiyinta yemen yni waa weliba afar jiho waxaa ku adkaan doonta run ahaantii in dagaalkan a maraa guul a ka keento gacantaa seegmr ku tashanaso waa maraykanka maraykanka ma wuxuu weerar u ku qaadaa iran ma wuxuu weerar ku qaadaa xisbullah mawuxuu weerar ku qaadaa magaalada kaza ama xuutiyinta marka saddexdan ee qodob ay haysato mid ayaa suurtagal ka dhigaya in gobolkan uo dhan nabad uu kusii waaro oo ah in ay yani heshiis ay la gasho iska caabinta falastiiniyiinta أي مركز أيضا كذا كلاس وبحث وجودها مجال هذا قزاء ما دام حزب الله إيران يحوتين تعي يجن إليه هين هدي أي دجال كي كجوج جس مجال هذا يعني دجال كي وين جوجين هنا إن سوى البهاتي حالة مجالد هذا ولي وأي درنت هاي أودت كي فلسطينين تا si tarab taraba ayay ciidamada isra'el u laynayaan sidaas oo kale ciidamada israel iyagana yacni maalin walba ugu yaraan ugu yaraan shan ilaa iyo lix ayaa ciidamadooda laga dilaya sidaasoo kalena laga dhaawacayaa insha allah wixii kale soo kordhana dib ayaan halkaan iskula wadaagi doonaa